mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa si rasmi ah gaari ambalaas ugu wareejisay mas'uuliyiinta deegaanka Bulxaar ee gobolka Saaxil oo bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Waxaana madaxa goobjooga ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka barasaafka gobolka Saaxil xildhibaano iyo odayaasha deegaankaasi waxaana uga horeynta halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland barasaafka gobolka Saaxil xildhibaano ka soo jeeda deegaanka iyo sidoo kale oday qaali maanta ayay hirgashay inuu halkan wasiir u taaganahay inaynu gaariga wareejino waxaan kula dardaarmayaa isuduwaha iyo bulshada reer Bulxaarba inay ilaaliyaan oo ay ka warhayaan oo ay dhowraan waxaan kula dardaarmayaa darawallada loo dhiibo gaadiidka dawladda inaanay sidii hore ahaanayn oo laga warhaynayo oo gaari walba ninka wada lagula xisaabtamayo marka gaariga waa in qofku uu isticmaalaa sidii gaarigiisii oo kale cilinayaa wasaaradda caafimaadka oo fulisay runtii ballanqaadkii gobolka Saaxil ee ballanqaaday gaar ahaan degmada Bulxaar oo baahi weyn u qabtay ambalaas degmooyinka degmada Bulxaar waxay ku jirtaa degmooyinka naga gobol ahaan koonayaasha ku yaala ee naga durugsan ee had iyo jeer ay marka cid ama gabar foolanaysa ha ahaato ama qof kasta oo cusbaal la soo gaarsiinaya noqotee meelaha dhibta badan ee naga taagnayd bay ka mid ahayd ee hawshan ugu haysay runtiina ambalaaska markay helaan wax fiican bay ka bedeli doontaa waxaanu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka Bulxaar ay ku sugnayd 60 km 70 km ba galbeed ay ka xukuntaa waxa ka dhaxeeyay gaari ambalaas oo yaala degmada Madheera iyo iyada la isaga dab qaad jiray waxa dhacda oo in badan lagu dhacday in iyadoo xaalad laga soo xaalada ka soo baxeen gobolka degmada Bulxaar inuu gaarigii ambalaaska ay ka dhaxeeyay abdaal yaalayna hawlgal kale oo degmada Madheera isagoo ku maqan qeyla dhaanta damala timaado marka culays badan bay kulli shacabka iyo deegaanka ku ahayd waxa laga yaabaa gaari in marka la dalbado oo dhowr boqol dollar uu tago marka dee dadka dhibaatada dareemaya waxaan isleeyahay iyaga laftoodu dee waa inay naftooda siday naftooda u ilaaliyaan marka la dhex geeyo oo ilaashadaha daryeelaan reer Bulxaar waan ka mid ahay odayaashoodii waxaanu ballan qaadaynaa sidaa xildhibaanku sheegay inuu gaarigaasi la mid noqdo naftayadoo kale aanu u ilaalino sidaanu hantideeda u ilaalino ayaanu ballan qaadaynaa ilaahayna hanugu guul ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland waxaanu sheegay muhiimadda uu yeelan doono ambalaaskani bulshada ku dhaqan deegaankaasi ambalaaskani waa kii waan jeclahay 14-aad ee la wareejiyo sanadkan imiga dhammaaday oo kan kii dambeeyay yahay in badan oo ka midna waxa laga soo iibiyay muxuu ahaa waa miisaaniyadii qaranka waa cashuurtii muwaadiniinta kanan cidin waxa weeyaan waa kii dambeeyay ee aanu wareejinayno waa wixii shacabkeenu baxshay ayaa dib loogu celinayaa qofkii loogu adeegaya intaa waxa dheer in deegaankeena uu diyaar u yahay isna inuu arrinta caafimaadka qaybtiisa ka qaato dowladaha hoose laftoodu qayb bay ka yihiin mashruuca JBLG oo dhismaha iyo dayactirka iyo qalabka caafimaadka way ku jiraan marka waxaynu u baahnaa inaynu dhinac walba oo suuragala aynu caafimaadkeena tamar iyo fikrad iyo talaba ka gelinno markaasun buu macno badan sameynayaa halkan waxaan uga faa'iideysanayaa fursadan inaan u mahadnaqo si gaara gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ilaa shalay hawsha lafteedu nagula jiray maantana uu soo safrayno inuu gobolkii uu gudoomo ambulance-kan waxaan la qabaa agaasimaha laxjacladu haddii ay qofka ugu hooseeya ilaa ka sareeya ay ka imaan weydo dee wax ka soo noqono dayac baa ku imanaya dayacaana inaynu si wada jir kaga baxno Xamse Talxa wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.